muddo bilooyin ah ayuu go'naa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ka dhalatay dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kol horeyna Soomaaliya laga dhageystay doodaheeda, inkastoo aysan ka qaybgelin Kenya, balse go'aanka maxkamadda ICJ la sugayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, in muddo ah ayuu meel sare ka taagnaa go'aanka badda, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in heshiis ay wada gelayaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo uu garwadeen ka yahay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Waddanka Kenya Rajal Omama oo Muqdisho u soo gaartay in la xaliyo xiisadda ka dhex ololsan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa aqbalay casuumaad kaga timid madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la filayaa in kulamo ay dhexmaraan labada dhinac ee Uhuru Kenyatta iyo Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo in mudda ah xidhiirkooda uusan fiicneyn. Ugu dambeyn heshiis ay wada gaareen, hase yeeshee haddana bilooyinkii ugu dambeeyey uu sii xumaanayay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fahmay in Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay doonayaan inay ka wada hadli doonaan arrimaha badda, oo in muddo ah meel sare uu ka tagnaa, looguna simay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay go'aan ka soo saarto arrintaasi. Maanta ayuu u amabaxay waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Mombasa oo caasimad labaad u ah waddankaasi Kenya, si uu halkaasi kula kulmo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana wafdiga Ra'iisul Wasaare Roble ka mid ahaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda Waddanka Kenya Rajal Omama oo iyadana maalmihii ugu dambeeyay ku sugnayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaase labada qaybood ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo ku kulmaya Mombasa aanan la ogeyn waxyaabaha sida saxda ah ay uga hadli doonaan, iyadoona wararka qaarkood ee soo baxay ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Roble uu doonayo inuu wada hadal ka galo arrinta badda. Cumar Guuxur, Baahinta City.